kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa dooya dheer miliya, waa jumce, taariikhduna waa 18-ka bisha 2-ka 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan xilli wareedkeennanina waxaa ka mid a magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray oo lagu soo warramayo inay ka soconayaan dagaalla xooggan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Sidoo kale magaalada Shire ee isla gobolka Tigray ayaa iyadana la sheegayaa inay xoogaga TPLF ay ku soo qaadeen weerar aad u xooggan. Waxaa kale iyadana dhinaca Suudaan ee xuduudaha ay ka wadaagaan wadamada Itoobiya iyo Suudaan ayaa la sheegayaa in ciidamada Suudaan ay saf ballaaran ku soo galeen gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa sidoo kale waxaa lagu warramayaa inay dabaaldegyo ay ku samaysanayaan gobolka Alfashaqa oo ay ku muransan yihiin wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Dhanka kale, dad tiro badan ayaa la sheegayaa in lagu xasuuqay magaalada lagu magacaabo Maykatra oo ka tirsan gobolka Tigray, isla markaasina aad ugu dhow xuduudda ay wadaagaan Tigrayga iyo Axmaarada. Dhinaca Soomaaliyana, warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya inay qarax lala beegsaday meel lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkii u dambeeyey dhinaca Itoobiya iyo Soomaaliya. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya oo aynu la soconno inay ka aloosan tahay colaad aad u xoogan kadib markii dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay dagaalo culus ku qaaday gobolka Tigray, ayaa waxa ay sheegayaan warar haddana soo gaadhaya in maanta duhurradii ay dagaalo xoogani ka bilowdeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Warar haddaanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in gantaalla iyo madaafiic duhurradii maanta Jumcada kadib in TPLF ay ku bilowday saldhigyo ay ciidamada milatariga Itoobiya ka deganaayeen magaalada Maqala. Waxa ayna warar ku sheegayaan madaafiicda oo waqti socotay kadib in ciidamo weerar ah oo lug ah ay soo galeen magaaladaas, iyada oo la sheegay inuu si weyn dagaal uga dhex qarxay ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwani weerarka ah ee TPLF. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in dadka shacabka qaar ka mid a magaalada ay ka carareen, halka qaarna la sheegayo inay guryaha isku soo xidheen. Dagaalka oo ahaa duhurradii ilaa iyo haddana aan dhammaadkiisa la ogeyn oo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan inuu soconayo, ayaa lagu soo warramayaa in xoogaga TPLF ay weerar ku soo qaadeen magaaladaasi kadib markii ay iska hormariyeen madaafiic dhowra oo ay la beegsadeen meelo iyagu u qiyaasneed, isla markaasina ay suurtagal tahay inay la beegsanayeen saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Tigray. Weerar dhowr dhinaca ayaa la sheegayaa inay ku soo qaadeen magaaladaas xoogaga TPLF, iyada oo ay suurtagal tahay inay doonayaan in ay qabsadaan saldhigyada magaalada. Dagaalkani TPLF soo qaaday ayaa la sheegayaa inuu sababay in dowladda Itoobiya ay diyaarada soo kiciso, diyaaradahaasi oo la doonayo inay duqeymo looga geysto meelaha la tuunsan yahay TPLF inay weerarka ka soo qaaday. Inkasta oo dagaalkan isdhexgalka ah ee ka soconaya magaalada Maqala aysan diyaaraduhu duqeymo ka geysanayn oo aan la kala fahmaynin labada ciidan, balse diyaaradaha ayaa ugu yaraan dagaalka kaga qayb qaadan kara in ay khalkhal geliyaan TPLF iyo sidoo kale in meelo la tuunsan yahay inay kasoo duuleen lagu duqeeyo. Intaba si kastaba haatee, magaalada Maqala ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay dagaalo xoogani ka soconayaan, balse wararka dambe ayaynu ku eegi doonaa wixii ka soo kordha ee ku saabsan dagaalada ka aloosan magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigray. dhinaca kale, magaalada Shire oo iyaduna ka mid a un gobolka Tigray ayaa la sheegayaa in dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. dagaaladani ayaa waxaa la sheegay inay la mid yihiin kuwa ka soconaya magaalada Maqala. isla duhuradii ayaa magaalada Shire ay TPLF weerar nooca Maqala oo kale ay ku soo qaadeen. mana jiro wax faahfaahin dheeraada oo intaasi ka baxsan oo laga helayo deegaanada ay ka soconayaan dagaalada xoogan. TPLF ayaa la sheegayaa ama la aaminsan yahay dagaaladan ay magaalada ku soo qaaday inay daba socdaan ama ay ka faa'iidaysanayso kadib markii ciidamada milatariga Itoobiya loo qaaday dhinaca xuduudda Suudaan ee Itoobiya iyo Suudaan ay colaad cusub ka dhex aloosantay. ciidamo badan oo ku sugnaa gobolka Tigray ayaa la sheegay inay loo qaaday dhinaca dalka Suudaan si ay u difaacaan colaadda iyo ciidamada Suudaan ee xaggaasi kasoo galaya, oo maalmihii u dambeeyay shalay iyo daraad iyo maantaba la sheegayo in dagaalo iyo colaad aad u xoogan ay ka aloosantahay xuduudaha ay wadaagaan
إثيوبيا إيه السودان تي بي إل إف أيه يدو جانس آلو قروح بدن كهالو تي هالكاسا وحا أينا مركني دونيسا إني حالة دو إنتا هاي كعصد هاي كفاية ديسا تو أي غبسة توصل ديجا دا أغو مهم سنة إن مغالو ينكا إيه ديجا ندا وين قبل كتغرايا دينا عكالة وراركا كايمان ايا حدود سودان ايا ايتوبيا ايا وحا اي شغيان ان عيدا مدى دالك سودان اي صف بالاران كسو قلين قدا دالك ايتوبيا عيدا مدى سودان او تدبابات كدقالك ايا بابورتا قاشامان ايا الله شغيا اني اي اصور رافين دينا حدود ايتوبيا ايا دا اولاو سو ورم ايا ان عيدا مدى سودان حتى اي صور رافين قبالك الفا شاقا اولاو مرانسانا كاسي او شالي قلب اي ديبو غبسدين اسلام مركاسين الله شغيا شالي الى ايا مانتا نسكيوري اني اي كسعون yen dabal degay sameeynaan ciidamada suudaan ciidamada suudaan ayaa la sheegay iyaga oo tiro badan inay u soo dhaqaaqeen dhinaca gudaha dalka Ethiopia waxaana goobahaasi ku sugan ciidamada military ee Ethiopia oo iyaguna diyaar u ah dagaalada ka dhex xaro Soomaali labadasi wadan dhinaca kale wararka qaar ayaa sheegaya in xabada laga maqlay deegaan dhowr oo kabida xuduuda ay wadaagaan labada wadan waxaana loo maleynayaa sida ay wararku sheegayaan xabadahaas inay ridayaan maleeshiyaadka ka soo jeeda qoomiyada xabashida oo iyagu ah kuwii bilaabay dagaalka Suudaan isla markaasina ay suurtagal tahay in qaar ka mid ah ciidamada Suudaan ay la dirirayaan ama weerar ragadna ay ku qaadeen ciidamada dawladda dalka Suudaan ayaa la sheegay in iyagu awood kama dambaysay ay isticmaalayaan isla markaasina ay u muuqdaan inay rabaan in dagaal ay la galaan ciidamada dalka Ethiopia dawladda dalka Masar ayaa la aaminsan yahay in ay dabada ka riixayso dagaalka ka qarxay xuduudaha ay wadaagaan wadamada Suudaan iyo Ethiopia Masar ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay garab taagan tahay ciidamada iyo dawladda Suudaan iyada oo dhanka kalena cambaareysay dilkii loo geystay saraakiil ka tirsana ciidamada military ee Suudaan kadib markii ciidamada Ethiopia qaar ka mid ah ay weerar gaadma ku qaadeen goob ay ku sugnayeen madaxda ugu sarsareysa ee ciidamada dalka Suudaan dawladda Masar ayaa sheegtay in ay hel iyo hoob la garab taagan tahay ciidamada iyo dawladda Suudaan isla markaasina ay u badan tahay in ay qayb ka noqonayso hadii uu xoogaysto ama dagaalka labada dowladood uu noqdo mid si adag u qarxay dhanka kale dad shacab ayaa lagu soo warramayaa in lagu xasuuqay magaalada lagu magacaabo Maykatra 54 qof oo meyda ayaa maanta laga helay duleedka magaalada Maykatra magaalada Maykatra oo ku taalla xadka deegaanka Axmarada iyo Tigreega ayaa maanta laga helay 54 qof oo xabaalo wadareed lagu aasay dadkani ayaa waxaa la sheegay inay dileen TPLF ciidamada dawladda iyo sidoo kale madaxda Axmarada ayaa waxa ay sheegeen in dadkan 54 qof ka badan ay xasuuqeen gaatay BLF magaalada Maykatra ayaa la ogaa in markii dagaalku ka qarxay gobolka Tigray la sheegay in TPLF ku dishay dad ka badan 500 oo qof taasi oo qaramada midoobay iyo beesha caalamku ay si weyn uga qaylisay dadka xilligaas la laayay ayaa la sheegay in ay ahaayeen dadka soo jeeda qoomiyadda Xabashida sidoo kale 54 qof ayaa iyaguna ah dadka soo jeeda qoomiyadda Xabashida waxaana jira culad guuna oo ka dhaxalaysan qoomiyadaha Axmarada iyo Tigreega sidoo kalena qoomiyadaha tirada badan ee dalka Ethiopia ayaa iyagu iscunaya sanadihii u dambeeyay waxaana jira xasuuqyo meelo kala duwan ay isugu geysanayaan dadka shacabka ah ee ka soo jeeda qoomiyadaha dalkaasi dhinaca Soomaaliyana warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya inuu qarax ka dhacay meel lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee qaybta ka amaamulka galmudug ayaa sheegaya in qarax xoogan uu ka dhacay irida hore ee garoonka Cabdullaahi Ciise xilli lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa deegaanada maamul goboleedka galmudug qaraxa oo ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo ogeyn nooca uu ahaa ayaa haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu ahaa mid uu isku soo xidhay qof nafti halliga ah waxaana ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba sida ay wararka sheegayaan garoonka uu afaafkiisa hore ka dhacay qaraxa ayaa waxaa lagu waday in lagu soo dhaweeyo ra-iisul wasaare Roble oo saacadihii u dambeeyay ee maanta gaaray magaaladaasi Gaalkacyo ra-iisul wasaare Roble ayaa isaga la sheegaya in qaraxa uusan haleelin isla markaasina uusan ku sugnayn xilliga uu qaraxa dhacay goobtaasi waxaa aad u kacsan xaalka magaalada Gaalkacyo waxaana la maqlayaa dhawaaqa rasaas xoogan oo dhacaysa kana dhacaysa goobta uu qaraxu ka dhacay oo ay ku sugnaayeen dadweyne ka qayb qaadanayay soo dhaweynta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble
dhanka kale xiisad aad u ballaaran ayaa ka dhex taagan wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa saaka subaxii hore waxa uu isu beddelay ciidan oo keliya, iyada oo ciidamo kumanaan ka badan labada dhinac ay soo buuxdhaafiyeen. Dowladda Suudaan ayaa gebi ahaanba ciidamadeedii waxa ay isugu keentay xadka ay wadaagaan iyo sidoo kale gobolka lagu muransan yahay ee Alfashaqa. Kumanaan ka mid ah ciidamada Suudaan ayaa soo buuxdhaafiyey gobolkaasi iyo sidoo kale xuduudda dheere ay wadaagaan labada wadan. Dhinaca kalena ciidamada Itoobiya oo ay weheliyaan maleeshiya badan oo axmaara ah ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka buuxdhaafiyeen xuduudda ay wadaagaan labada wadan, waxaana cabsi aad u badan laga qabaa in xaaladdu ay faraha ka baxdo kadib markii maalinnimadii shalayto ciidamada Suudaan weerar xoogan oo ay soo qaadeen ay ku qabsadeen gebi ahaanba gobolka Alfashaqa iyo weliba deegaanna kale oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dalka Itoobiya. Maalinnimadii daraato ayaa weerar gaadma ah lagu qaaday ciidamada dalka Suudaan iyada oo ciidamada militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka xabashadu ay laayeen ciidamo tiro badan oo Suudaan ah, halka kuwana ay nolosha ku qabteen iyada oo ciidamada dhintay uu ku jiro taliyihii ugu sarreeyey ee aagaasi u qaabilsanaa dowladda dalka Suudaan. Shalay ayay weerar kama dambaysa soo qaaday dowladda Suudaan waxa ayna gebi ahaanba la wareegtay gobolka Alfashaqa iyada oo gudaha u soo gashay sida la sheegayo 40 kilomitir dalka Itoobiya, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Suudaan ilaa iyo maanta iyo shalayba ay kusoo durkayaan dhinaca dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu ka hadlay arrintani ayaa waxa uu sheegay in waxani wax dhib yar u yahay si dhowna oo ula socda wixii ka dhacay xuduudaha ay wadaagaan labada wadan. Maleeshiyaad wuxuu sheegay Itoobiyaana iyo Suudaan inay isku laayeen xadka ay wadaagaan labada wadan, waxaasi oo dhanna waxaa ka weynayo yidhi Abiy Axmed xidhiirka wanaagsan ee ay leeyihiin Suudaan iyo Itoobiya. Abiy ayaa waxaa la og yahay inay dagaalo xoogan ay ka soconayaan dalkiisa isla markaasina hadda una jaanis iyo tabar u hayn in dagaal dal kale oo ka qarxa isaga oo ciidamadiisa intay ugu badnayd ay ka dagaalamayaan gobolka Tigraaya. Abiy ayaa si qabow uga hadlay dagaalka ka dhacay xuduudda ay wadaagaan labada dal iyo xiisadda aadka u xoogan ee halkaasi ka taagan, inkasta oo dowladda Suudaan iyadu si kulul ay uga hadashay isla markaasina ay sheegtay in lagu soo duulaya oo ciidamadeeda ay laayeen ciidamada Itoobiya iyada oo wadamada uusan dagaal ka dhaxayn. Isla markaasina ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xandua iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladdiisa ayaa sheegay inay arsanayaan ayna weerari doonaan dalka Itoobiya. Maalinnimadii shalayto ayaa weerarkii ugu horreeyey ay soo qaadeen waxa ayna ku qabsadeen gobolka Alfashaqa iyo sidoo kale eeriya kale gobolkaasi oo ahaa midkii lagu muransanaa oo 28-kii sare ee lasoo dhaafay Itoobiya ay gacanta ku haysay, waana dhul hodana oo ku fiican beeraha waxaana manaafacadsanayay dadka kasoo jeeda qoomiyadda xabashida. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya iyo Suudaan midkoodna kama aysan hadlin xiisadda hortale ee maanta ugu daran ee ka soconaysa xuduudaha ay wadaagaan. Ciidamada Suudaan ayaa waxaa la arkayay iyada oo kooxaha fanaaniinta iyo sidoo kale abwaaniinta ay dhex soconayaan ayna saaran yihiin baabuurta dheereysa ee ciidamada iyaga oo qaadaya heese lagu guwaabinayo ciidamada dalka Suudaan, waxaana ka dulbabanaya gaadiidka dagaalka calanka dalkaasi Suudaan. Suudaan ayaa iyadu isu abaabushay sidii ay ula soo wareegi lahayd gobolka Alfashaqa, isla markaasina ay isaga adkayn lahayd xuduudda ay wadaagaan wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan ayaa u muuqata inay diyaar u tahay xilligani haddii ay dagaal kala kulmayso dalka Itoobiya, waxaana isha lagu hayaa xaaladda aadka u kacsan ee ka taagan xuduudaha ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Dhanka kale, dowladda dalka Masar ayaa si kulul waxa ay u cambaaraysay weerarkii gaadmada ahaa ee lagu qaaday ciidamada Suudaan isla markaasina lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamadaasi. Masar ayaa waxa ay uga taasiyeysay saraakiishii Suudaaniiska ahaa ee lagu dilay weerarkii gaadmada ahaa ee ciidamada Itoobiya ay ku qaaday, sidoo kalena Masar ayaa waxa ay sheegtay inay si buuxda ay u garab taagan yihiin walaalaha Suudaan, xaqna ay u leeyihiin difaacidda madax bannaanidooda dhuleed, iyada oo dowladda dalka Masar ay sheegtay in ay diyaar u tahay inay garab istaagto oo hil iyo hoog ku garab joogsato walaalahooda Suudaan oo ay sheegeen in laga gardaran yahay in ku dhow 30 sanana dhul ayagu ay leeyihiin Itoobiya ay xoog ku haysatay. Suudaan waanu garab taagannahay ayaa ciwaan looga dhigay baaqa ay soo saartay dowladda dalka Masar. Xaaladda Afrika ayaa u muuqata mid kasii daraysa iyada oo dagaalkii ugu horreyn ka qarxay gobolka Tigray uu u muuqda in uu meelo badan faraha la galay, waxaana muuqata hanjabaadaha iyo dagaalada
isdaba soconaya ee wadamada xinifta iyo xuduudda la leh dalka Itoobiya ka soo yeedhaysa. Dhinaca waxaa fadhida oo goosatay dalkii Itoobiya Eritrea, dhinacna waxaa fadhiya Suudaan. Masarna way soo hanjabaysaa, xaaladda ayaa xilligani u muuqata mid aad u adag. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay abaal marin qaaliya siinayso qofkii soo sheega meesha ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarsareysa ee TPLF. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa u ballan qaaday qofkii soo sheega meesha ay joogaan hogaaminta sarsare ee TPLF inaan la siinayo 10 milyan oo bir. Jeneraal Aras Dheero ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay abaal marin siin doonto qofkii xubin ka mid ah TPLF soo sheega meesha uu joogo. Waxa uuna yidhi 10 milyan oo bir qaado, soona sheega sargaal sare oo ka tirsan TPLF iyo meesha uu ku sugan yahay, waxaana lacagta lagugu siinayaa kaasha marka aad sidaasi usoo sheegto, ayuu sheegay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay la ildaran tahay la dagaalanka madaxda TPLF iyo ciidamada Tigreega, iyada oo dagaalku hadda u 2 bilood madaxa la sii galayo lagu qaaday gobolka Tigreeya. Dagaalka ayaana farqa dheeraaday oo waxa uu sii horiyay colaado kale oo ka dhex xaloosmaya wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Dowladda kuma aysan guulaysan 400% weerarkii lagu qaaday gobolka Tigreya, waxa ayna u muuqataa xaaladdu inay khatar sii galayso, iyadoo dowladda Itoobiya mar walba ciidamadeeda ay la kulmayaan dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ay kala kulmayaan ciidamada iyo madaxda TPLF, kuwaasi oo iyagu u muuqda hadda inay jabhadeen bilaabeen, isla markaasina ay duulaama ka soo qaadayaan meelaha ay dabada la galeen.